magacayga waxaa la yiraahdaa macalin xasan yuusuf maxamuud. Wiilkan xanuunsanoo dhabta ku hayana anaa dhale, magaciisa waa safwaan xasan. Wuxuuna dhalan yahay muddo 2 sano ah, wuxuuna ku dhashay xanuun oo qaybta maskaxda ah, madaxa biyo kaga jiraan. 2 sano wuxuu ahaa nin iska bukaan jiif ah oo isbitaalka weyn oo Garissa uu yaalay. Kadambe markay dhakhaatiirtu waxay sheegeen in Nairobi loo qaaday oo maskaxda ma aragtay, wiil qalitaan lagu soo beenay oo biyaha laga soo daadinay, laga soo miiray. Marka xanuunkiisa cunuga waasaa habeena dhaar lagama seexdo, wuuna xanuunsan yahay oo hin afka iskuma qabto. Marka isbitaalkii hadii lala xiriiray waxaa la yiraahdaa waa loo baahan yahay qarash 1 milyan iyo bar baa lagu afreysimaya ayay dhahayaan dhakhaatiirtii Nairobi joogna hadaa geynay. Marka muslimiinta waxaa u fari baaqa u fari oo ka codsani waa caawitaan ay ugu soo caawiyaan ma aragtay wiilkan xanuunkiisa. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wataawanu calal birri wattaqwa, isku kaalmaya samafalka iyo wanaagga alla ka cabsiga. Marka waxaan iga codsanayaa bulshada muslimiinta dhammaantooda meel alla meesha joogaan dalka iyo dibadda inay isoo caawiyaan oo wiilkan ma aragtay ay iga soo caawiyaan qaabkii aan geynaynaa caafimaadka. Qarashaadkiisa aad u culus, qarashaadkaasna hadda ma awoodi. Muslimiinta codsigaasa u dhiiban ma aragtay. Ikhwani, maxaan rabaa ninkanito in lasoo caawiyo nin alla ninka arkaayo ama maqlaayo ama fariintanito ma arkaayo ninkan in lasoo caawiyo. Wataawanuu cala albirri wattaqwaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni alakhiih. Wiilkan arkaysiin wadaadka tabar mahayo, inta dhashay tabar baa ayaa loo waayey, Nairobi baa ayaa la rabaa, walow in lasii qaada la rabaa. Ikhwani, maxaa naga codsan haynaa dal iyo dibadbo maxaa naga codsan haynaa dadka muslimiinta ee wadaadka inay soo caawiyaan, wadaadka inay soo caawisiin baa ayaa aad naga codsan haynaa. Ninkaasito maxaa waye waa aad buu cudurkiisa u dheeraaday, 2 sano buu canugaasito iyo sheekaasito iyo ku mashquulsanaa, tabarna uma hayo. Baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayru jazaa. Waxaan kaa codsan haynaa mudane Nadiif Jaamac iyo mudane Aadan Bare Ducaalow oo aad dadka muslimiinta u kaalmeeyaan, maxaa rabaa wiilkaas isaga in la kaalmeeyo, sheekha la kaalmeeyo, taasaan codsan haynaa insha allahu tacaala. Waa nin xanuunsan oo 2 sano jiro, 2 sano uu jirana intii badan dhakhtar unbaa lala xiriiray, jiifay mar uu jiifay iyo mar uu dhakhaatiir kala bedelan loo geeyey. Sida warbaahinta loo soo dhigay oo loo soo dhigay oo cabiida iyo tabarteeda uu hayo warbaahin ma uusan soo dhigeen oo la halii caawiye ma uusan dhaheen, waxa weeye inuusan waxay muujinaysaa cunugaas aabiye dhale uu tabar u haynin, dhakhtarna uu u baahan yahay. Isbitaalada hadda magaalada hadda aan joognana isbitaaladeeda intii badan waxba waa looga qaban waayey, waxa uu mutay cunugaas yarka ah in Nairobi loo gudbiyo. Anagana kolleyto dad ehel oo qaraabaan nahay, jiraanna waan nahay, marka cunugan waan ka warqabnaa wixiisoo dhan waan ognahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha allaahu ciddii ilaahigii weynaa waaxidka uu wax siiyey inay cunugaas wadaadka kala qayb qaataan, ay mataqaanaa ay ka kaalmeeyaan.